war ilaahay subxaanahu watacaala miyaa laga baqaynay annaga marka dadka mu'aamareedkeena ay aan mas-uuliyadda ka dhigan war munaafiq sidiisaba sidee mas-uul loogu dhigtaa? Qof munaafiq ah sidiisaba sidee maamul loogu dhigtaa? Sidee mas-uul ummaddan loogu dhiga? Ninkii yiri waay madaxweynuhu ma aha inuu socsocdaalo, madaxweynuhu ma aha inuu diyaarad saasaarnaado, madaxweynuhu ma aha inuu diyaarad iska saasaarnaado. Waa kiliibyada ku jirtaa dadka noocaas ku taageerayo 11 bilood 23 international flight ah u galay madaxweynaha 11 bilood 23 flight international ah u galay u sameeyey markuu 4 sano joogo muxuu samayn karaa shalay wuxuu dhahay ma aha madaxdu madaxweynuhu ma aha inuu socsocdaalo ama uu baxbaxo ma aha war qofka runta loo sheega lagama baqo nimankii qalbi dhagax dhiibay baa lala xisaabtami la'yahay nin mucaarad ah oo xisbi ah oo xisbi soomaaliya ka tirsan ayaa gurigiisii la dab saaraya asaa dadkii ciidamadii gurigiisa jooga la laynaya noga uidana hena habali kire uigumaisi gudira noga uidana hena habali kire ainu dilla ainu daga